qarax lala beegsaday gaari safara uo waday dad shacab ah oo marayay marka iyo qoryoolay inta u dhexayso waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawac intaba inay jirto balse daa wade muuqaalkan laygaray oo u sheergaray saaxiib adigoo kalea kaba sii wanaagsan haddii aad soo falowgarayso boggeennaa waad ku mahadsan tahay lasoo codkaadaa warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare badan geystay oo goordhoweyd qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah kaasi oo ku safraayey sida la sheegay gobolka shabeellada hoose wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ka badan shan iyo toban qof ay ku geeriyootay qaraxaasi oo ahaa sida la sheegay miino lagu aasay waddada gaarigaasi uu ku safraayey sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in kow dhowaad afar qof oo kalena dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxaasi waxaana gaariga la qarxiyey uu ahaa b l kaasi oo saakay ka baxay magaalada marka kuna sii jeeday degmada qoryoolay ee gobolka shabeellada hoose qaraxa ayaa ka dhacay waddada u dhexaysa shalaambood iyo danaw gaar ahaan agagaarka beeraha abiikarow waxaa geeriyooday inta badan dadkii saarnaa gaarigaas qaraxa qabsaday iyadoo laga dayrinayo xaaladda dadkii ku dhaawacmay